booliska magaalada Columbus ayaa gacanta ku soo dhigay ninkii labaad oo eedeysana lagu eedeeyay dirki Sheikh Maxamed Xasan Aadan ninkan oo ah 23 jir Black American ama madawga Mareykanka u dhashay ah lagu magacaabo Isaiah Brown Miller ayaa maxkamadda soo taagay maanta ito maxkamaddan gobjoog waxa ka ahaa qaar kamid ah eheelada Sheikh Maxamed Xasan Aadan waxaan qadka telefoonka kula xariiray Shukri Sheikh Maxamed Xasan oo ah gabadh u dhalay Sheikh waxaan wax ka weydiiyay sida ay maxkamaddu u dhacday Bismillaah sida aad ogtihiin waxaa lagu daba jiray dadkii ka dambeeyay dilkii aba Allah u naxariisto aanan ahayn ninkii ugu horeeyay ee la xiray hadda waxaa la soo qabtay ninkii labaad oo saakay maxkamadda la keenay waxaana lagu xukumay lacag aad u badan Shukriyay waxaa la dul dhigay 1 million oo lacagta Mareykanka ah eedeysanaha labaad si aysan maaragtay u degdeg u noqonin siidayntiisa marka dul dhigida lacagtan 1 million maadinka dalbaday mise maxkamadda ayaa ku soo rogtay maadaama ninkan uu galay dambi dil ah si fudud si aan loogu siidayn ayay ugu xukumeen 1 million haddii mar la soo qabtay 2 eedeysane weli ma la tuhunsanayaal kale ayaa jira xogsama laga helay eedeysanaha dambe haddii wareysi lala yeesho oo booliisku ay markaasi wareysi kala yeesheen dhacdadaasi waxaa loo badinayaa in ay jiraan dad kale laakiin weli baaritaanka wuu socdaa haddii wax ay soo kordhaana booliiska ayaa nala soo socodsiinaya hadduu ilaahayno Shukriyay marka aan u soo laabto cadaalada ay helaan qoyskiina cadaalada ugu fiican oo qoyskani ay heli karaan marka laga soo tago xariga eedeysanayaashani maxay noqon kartaa anaga teen hadii nalo yeelayo waxaan ka codsanay booliiska ama dambiyaarayaasha in nalo dilo dadkii ka dambeeyay fal dambiyeedkan inta xirxiran iyo inta dhiman in la soo qabto laakiin sharciga Mareykan u yaalo way adag tahay dad in dil lagu xukumo sidaa daraadeed dadkan waxay noqon kartaa in lagu xukumo dambi oo ka dhiman noloshooda inta ka dhiman ay xabsi ku jiraayaan ama xarig qaadanayo dhowr sano marka laga soo tago geerida aabe iyo waliba baadigoobka dadkii dilay waxaa jira dad badan oo isticmaala social media oo siyaabo kala gedisan oo qaldan uga hadla geerida iyo waliba cidii dilkani ka dambeysay qaarkood waxay isticmaalaan sawirro culimo maaragtay laga yaqaan Columbus Ohio qaarkood waxay isticmaalaan sawirro dad kale oo Soomaaliyeed ayagoo dhahay dad Soomaaliya ayaa ka dambeeyay dilkani bal arintaasi sidee idin taabatay maxaad ka leedahay wallaahi waxaa jira dad aad iyo aad u fara badan oo turjumaad khaldan ka bixiyay dilkii aba Allah u naxariistay ilaa iyo maal hada views ku raadsanaya ama siday lacag uga heli lahaayeen qof bili aadana inaad nabtaa waa dambi aad iyo aad u weyn anaga raali kama nihin dad badan ayaa jira u sameystay ciwaano si ay ugu hadlaan aba kiiskiisa oo kaliya dadkaas anaga raali kama nihin information ama warbixin anaga ma siino tolkiisi ah familkiisi aaba ah anaga waxaas ma siino ma aqaan meeshay ka keeneen fadlan waxaan ka codsanayaa dadweynaha Soomaalida ah in haddaad aragtaan ciwaanada qaarkood ama turjumaadka qaldan dadka faafinaya in aad joojisaan waxaa jira dadkii familkii ka dhashay aaba maxamed allah u naxariisto dadkii dhan waxay raadinayaan warbixin maxaa soo kordhay maanta in aad warbixin qalad ah aad faafisaa waa wax aad iyo aada loogu xukumaado dadka aad nabeysaan waa dadka daday ka dhasheen dadkaas waxay leeyihiin damiir qof adiga aadan waxba samaynin haddaad dhahdinta qofka adigaa dishay qofkaasna uu yahay qofkii saaxiibkiisi ahaa qofkii tolkiisi ahaa qofkii walaalkiisi ahaa qofkii sheekh ahaa oo masaajidka iskuulu tukanayeen ahaa inaad been ka sheegtaa wax aad iyo aad u weyn anagana raali kama nihin qof allaale qofkii ka dambeeyay ama saaxiibkiisa ahaad ama yuu ahaanin way soo baxayaan cid allaale cidii dilkaas ka dambeysay insha allah haddaanan aakhir dunyo ku helina aakhiran ku helaynaa xaqiisi
because حق مسلم كأه ما قرصوا معي أنت هم بويسوب حين أنت اللي منا ويسوب حين هدو إلهي رهدو مركو حين إذا قعد سنة يا دتك صومالي ذا إن أد أد وقفي جناتان وربحين هذا قاركودا إن أو سي خلدن لو ترجمي آدي آدي يا دم هاد سنت هاي شكري وان كاجم هاد علني يا وقت جاجا أنت سيان كوس أفميري نوريسك جامنا الله يا لنا شكري شق محمد أو أه قبل دو دلي شق محمد آذن إسلام مركانا أها إمام كي مسجد كابو بكر مقالة دا كولومبوس وهايو أو أي عنك حق درني كود شيء مقالة دا كولومبوس وهايو نا تاني يكون تدم بنا وحنو يدين لنا هاي نبتقليه.